iyo aad baan idiin salaamayaa, aad iyo aad. soo dhawaada ummadda soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga, aad iyo aad baan idiin salaamayaa, aad. soo dhawaada, soo dhawaada. ummadda soomaaliyeed soo dhawaada. aan isaga keen daliiliyo. bismillaahi raxmaani raxiim. balaayo oo dhan iyo baas ka bismillaahi raxmaani raxiim. yaa waxaan salaamayaa ummadda soomaaliyeed, aan ku salaamayo salaanta islaamka. asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. salaanka bacdi waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastaad joogtaan, oo aan ku salaamayo salaanta islaamka. asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. salaanka bacdi doonayne blok uma baahnin nacnac uma baahnin. fatima axmedi uma baahnin nacnac anigu. soo dhawaada salaanka bacdi waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastaad joogtaan, aan ku salaamaya salaanta islaamka. asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. lifegani wuxuu ku saabsan yahay saaka, sidaa taytalka ku aragtaan, dagaaladan sokeeye ee lasoo maleegayo iyo waxa looga jeedo iyo waxa laga wada ayaan idinka sheekeynayaa maanta insha allah bismillaahi kariim. waxa dhacay oo aan halkan idinka sheegayaa, maalin hore inuu u yeedhay ninkan koranka ahi mujrim iyo yuhuud habar jaalan toonta toos ula hadlayaa saaka, toos ayaan habar jaala saaka ula hadlayaa. kadib waxaan ka hadlayaa beenta siyaasadda. wuu yeedhay, wuxuu yidhi waa rogmanay, waxba meesha ma yaalliin, gooja cadde waa lagu madhay, xabuubkii baan wadaa, caruurtii yararadee 12 jirka ahayd aan baaluq ahayn oo hadalkaseeno midiya lasoo geliyey, wallaahi oo billaahi oo tallaahi labeentii baa ku taallaa lacalaaba kayfi ayaa socda. habar jeclay dagaalkaygala wareeg balada dhegaysta, habar jeclay waa ku jirtaani. wixii boqor buur madow maalintii dhowata ka hadlayay baan idiin kiliil garaynayaa maanta, ina waynu sugnaa. dabeeta waa iska timaadaa, munaafaqadana waa la qabtaa. waayahay wuxuu yidhi isagoo taani wata ninkaa farshada ku cabaya gabiili, habar wal way give up garaysay dagaalkii, give up way ka hadhay. waxay tiri habar jeclo la wareeg, nimanaan dad iyo duunyo toona sugayn oo ilaahay calaamo ka ifiyay oo wuxooduba dhiigiyii oo yuhuud iyo mujrim la yidhaahdo yaa la soo booday inanka yaraa marya alool faysal cabdi bootaan bayna u yeedhay oo la doonayaa in loo xumaamado jananka ciidamada qaranka si habar jeclo dab loogu shubo. dhegeysta arkayey ee yuhuud yidhi may mujrim baa hadlay oo yidhi meeshaa argagixiisaa joogta layaa laascaano waa signal uu dirayay. yuhuud baa ka daba hadlay, wuxuu yidhi wadalkiina difaacda inanka yaray wateen ayaa burcad baris niman salamada ugu karayay oo aad arkaysay oo baris loogu kariyey oo ay yidhaahdeen adaan kugu seexana iyo salamadu hadaana sheegin, fidmadiina waa tii halkaa ka dhacday arkaysiin, fidmadiina waa tii halkaa ka dhacday. gurmad baa lasoo urursaday, meel walba waa la maray. gurmad baa lasoo urursaday,
waxa la doonayaa markaa in dagaalkaasi habar jeclo iyada madaxa loo geliyo. taas waa qodob iyadayse u taalla. ilaa iyo intii aanu bilaabin ayaanu u sheegnay in dagaalkan iyada ku dambaynayo oo la gelinayo iyaday u taalla. idinka idin taalla habar jeclo, anigu waan idin sheegnay. dagaalkaasi waa dagaal mashruucsan oo laga soo maleegay hoteel guuleed oo aynu aragno, hoteel guuleed casoodna la soo mariyey. haddii aydaan lu kulahayn oo aydaan shaqo kulahayn, adeero waa ka hadli lahaydeenoo inamadiina la xaabada la shidaya ayaa kasoo guran lahaydeenoo degaankeenna iskuul garaysanaysa, bal qaranka beenta iyo ikhyaaliga aad habar jeclay ku nooshay ka war, ikhyaaliga aad ku nooshay ka war. markaa dagaalkani waa dagaal aan weligiiba dhammaanayn baa nala gelinaya oo deed duraya, oo wixii aynu ka hadlayna madaaficii baa inagu daarood nagu garaacay ayaa maanta waxaa la doonayaa oolaya dowladdii rajiinta ayda daarood baa nagu garaacday in la yidhaahdo daarood iyo hayaayay oo waynagan dee weera iyo wadana ciidan waxba kuu qabanay. markaa idinka idin taalla habar jecloy inaad sida muxuu aha baa balanbaalisteed mise marka dabka la shido beelkan hawuu inta kusoo yidhahda gube ay galaan dabka, inaad noqotaan iyo inaad caqli keentaan idinka idin taalla. wallaahi baan geel daaqayn oo hadday colaad noqoto waa garanaysaa, anigu idinka sheekayn maayo. shalay bay ahayd Maria Alool, shalay maxaa marixi ma haysa sool sanaag togdheer reer baa saaran ina bixi waxba kama gelinaya abarawal wax allaale wax ka galay mar haddii berberana u bad qabto, xaafadda Hargeysana u bad qabto, Gabiilayna u bad qabto, wax allaale wax ka galay bariga waxay ka dhacaya. iyaga shaqadooda ma aha kuwa leenaga shaqan ma lahayn habar jecelood dee degaankana inaad degaan ma difaaco ama inaad iskaga car ya ma garanaysaa masaakiinta eeg waa kuwa hooyadood xaaraanta ku nooshahay. markaa waxaan leeyahay idinka idin taalla, idinka idinka ayaa idin taalla inaad cadaawo samaysataan aan jirin oo laga soo mareegay hoteel guuleed iyo inaad bili aadmi noqotaan idinka idin taalla. iminka waxaan iminka maqlay odayaashii buu hodlay odayaashii qurulugud way wada hadleen si wanaagsanoo way ugu socotaa, laakiinse dee Faysal Cabdi Bootaan iyo maleeshiyaadku watay ayaa doonaya inay meesha galaan. runbaan idin sheegay inankii yaraa Hargeysa laga soo basbaaseeyey la doonaya dhiigga habar jeclo inuu jeneraal ku noqdo arunta u malayn maayo Faysal Cabdi Bootaano dhiig habar jeclaa inaad jeneraal ku noqonayso u malayn maayo. haddayse iska garan waayeen oo ay iska garan waayeen dee iyaga u taalla. maalin dhowte boqorbuur madow wuxuu yihi warhooy ka jooga weli ka arkay ma garanaysaa. taasi waa qodob. qodobka labaadna wuxuu yahay qodobka labaad wuxuu yahay ninkii koran ayaa wuxuu u yeedha guddidii doorashooyinka seleben yuhuud giireka la yidhaahdo ee meesha sii fadhiyay dee uu cabdirasaaq uga tegey ee biciido muxuu ahaa aadan xaaji cali ka maxkamada intaasay isu timid guddidii buu ku yidhi doorashooyinka tii ururada ku dhawaaqa tii ururada ya ma garanaysaa. markaa waxaan leeyahay wuxuu yidhi tii ururada ku dhawaaqa waxay guddidii doorashooyinkaa tiri dee uma hayno wixii lagu qaban lahaa, wixii lagu qaban lahaa ma hayna bay idhaahdeen. maxaa haysaa dee waxaanu haynaa tan iyo tan kii yaraa guddoomiye ahaa koranku ku raacay ila wayna koran wayna koran isagu meesha u jooga yuhuudna waa ku raacay
جيلنا وكل راحت حبل دي شقي يا مانت يهود يا جيره يا كيره يقدمي كميشن يا كرنكي واسرعين سيداي وراركم نو سو شيغيان نكي ادن ما حكبدا يري ورياره حدي عيد كو دواق سو ورقدي لا سو دري انا كو دواق لهي ولا ودكان دغال با لا جلنيا الى بيحب لو قرنقصد سيداي شيغي سيداي شيغي كرن كو لا قرنقصد و خوي لبا انتي سومالان جرتي لبا نينو هبره ولا سومري واتي هورنا كشقينسي تم هذه مدحوينه كتاي كي هورنا دغال سوكيو رودي وين خيغال adiguna maanta dagaal sokeeyad wada tii baarlamaanku ay u yahuud qoyay ee isku sidkaray aan qaban ma garaysa ma garaysa marka waxaan idiin sheegayaa in lagu go'aansaday inta dadka la la warwareego نو يا نغادي يبان ولا شيرينا بل نين شرعيغيدي يا وخيدي هايستا او كان مدح بنان واخ ولبا ايا وخي كولاي تاشي وانا سمينا وا منافقات كاله او لا سو مريغي منافقات كاله او لا سو مريغي وي مركا وحان ليا وانو شيغيا سداسي كو سوتا باشي وحان انا وا وقت لومس با لا يهدا markaan garacsatadii la shiray hada waa ku albaabka ka xidhay ee u diiday uqashi culimadi oo markii doorashadu taagnayd u diiday oo munaafaqada boo imi ka diraya marka maxaa meeshii yaala meeshii waxa yaala in aan wax alaale wax dawlad la yiraahdo aan jirin wax maamul la yiraahdana aan jirin ma waxaad u maleeynaysaa oo aynu isweydiinayna oo ninka la yiraahdo een salaban yahuud iyo yahuudka garxajisna waa awl ninka la yaado yahuudka garxajis waa awl ninka halka la yaas inta soo dhigay ma waxaynu aqbalaa oo koranku yeelaya intu ka takhalluso faisal iyo ciro iyo xirsigaab intu cuno ayuu soo deynaya gaboose iyo maxmuud xaashi umaleen ma I don't think so kuwa kaga xun wa kuwa لكن سمرك كوان جو جووره يكوان كذا بكود يالك كسي دلها بلنبيجي وسيال بلنبيجي سدوا عنو لها وسيال لكن دت أمضى دورة شلا أوفر نداي عند كاباتي واحد دورة شو أو نعيا مترى إمها مشيال إنا دجان كين عشورتي نتوج ستان ودجان كين غير ولا بس كورجريس بعدين دين دين بل ما إنا دجان كي نسكو اللي ما شرته هو ضرك تاني ماشي واحد لدوني يم لبقرتو يو أو وادي كارك يا برش على الغر رأي قري محمود حاش نكيد ده وسه هالجماعة ماش صارين ولا هنا كهنا صارين وهو يدي صارين وهي يدي صارين محمود حاش إنك الله يا إنك غير أصل ما يدي إيه وري يا ayaa maanta ayaa halka saaray waxa gurigiisa gubayay inankii siiraay sirtoonka leexsan ilaa inankii siir baa xukumeen waa koronke yaa marka in aan tan daga dhigeenaasi iyo waxeenaasi isku baabiin inaynu heer waliba degaankiisa iskuur garayso ama wax la isla yimaadaa maxamed la wada qabta meeraha bal beenta laynagu maaweelinayay odayaashii hawiye ee la maqli waayey ayaa lala warwareegay markii maalintii dhowta garaadku ku tufay xamar odagiira munaafaq ahaa ee xasan ee qoorta lixlixiye ayaa soo fariistay waana waan idiin ducaynayaa duca waxaan ahay hadda waa arrinkii isagu lahaa arrinkii isagu lahaa waayo munaafaqad waxaan ahay kama shaqeeyo maalintii dhowtana waa ninkii diray guddida een guddida baasto ee gabiile uu diray kuwa gabiile inay soo kaakixiyey ninka waxaa ka shaqeynaya ayaa soo fariisanaya meel ninka raga na waa la xidhaa yaa ninka raga oo lama doonayo inuu hadlo lama doonayo inuu hadlo waa la xidhaya marka waxaan idin leeyahay horta baash halkay maraysaa waa halka munaafaqad xun
xun xun xun ayaa meesha ka socota oo baaba rogmada, laakiinse waa tii islaba rog lahayd koran dhaqle oo wallaahi waa tii koran dhaqle isla rog lahayd. Iminkaba balaaya may dhicin habar jaalo, nimankii nin hawd laga ururinayo dhulbaanteena waan la hadlayaa. Waad aragtaan dagaal miyi hadduu dhaco weligiis ma taagayo wan isugna gaadma gaada maydhan baa soconaya waynu iskaraahayna. ilaahay haddaa garanaysaa fidmada laga keenay Hargeysa ee hoteel guuleed laga soo abaabulay ee casood lagu suugeeyey ka joog xoolaha isu keenag daaqayay dhibaato may jirin. maanta in laydin geliyo inan yaray habar jeclon jarannimo dhiiggiina ku qaato idinka idin taalla, idinka idin taalla. shaqa aanu ku leenahay allahuma balaqtu annagu fidmada iyo dhibaatada gurigiina lagu wado waanu idiin sheegnay. waxaanu yidhi boqor buur madow maalinta dhowta runtuu sheegay habar jeclooy. tii horena waanu idinla hadal, tii kalena waanu idinla hadal. haddii aad sidaa ku soconaysaan doonaysaan in aad adliga sidaa ku baabisan oo dagaalo sokeeya uga dhaco deydinka idin taalla, anigu run baan idiin sheegnay. wallaahi baan lacag ka shaqaynay oo billaahi shaqaynayna wadna unbaa shaqayn doona, wadne unbaa shaqaynaya wallaahi. iyo laba gumucli midiyaa wallaahi qoryaa laiskaga furanaya. marka waxaan leeyahay masiibooyinka ha laga digtoonaado, masiibooyinka ha laga digtoonaado oo reer iyo u garxajis masiibaa socotee maamul ku dhawaaqo oo deegaankaaga cashuurta jooji. masiibaa socota, masiibo ayaa socota. annaga horta waa ilaahay iyo rab weli dad waa nool yahay ummadi weli way noosha, laakiinse annaga in wax nalagaga tago nalaguma talagelin. yuhuud iyo mujrim iyo faysal cabdi boota iyo salibeen yuhuud iyo mujrim iyo ninka lagu yidhaahdo ina gaafaadhi iyo ninka lagu yidhaahdo ina sharabaad iyo ninka lagu yidhaahdo ina xinif, in dad iyo duuyo horta nalogu tagalkaiyo ganacsato iyo cumaamado in wax naloogu talagalay inaanan dab ka bixin iyaguna kala dhacaan shuma dhiigga habar jaalo se caqli dee ninka la gelinaya isagay u taalla. iminkaba beesha aan ahay baan la talinaya, waad aragtaan oo gurmad baad wadwadaa oo isogna ina hebel baa hadhow xumbeeyey ma maqli doono. waxaanu soo maray waa garanaysaa balisaawa waa garanaysaa waynu iskaraayna. ilaahay haddaa garanaysaan wallahi inaan harawaati dambe laga tallaabay oo billaahi laga tallaabay oo tollaahi laga tallaabay waan idiin sheegayaanu, waan idiin sheegaya qabil laala dambaan gelayaana ma jirto, qabil laala dambe oo aan anigu marayaana ma jirto. ogaada idinka idin taalla, ama caruurtiina soo gura oo ha lagu shido idinka idin taalla, idinka ayay idin taalla. ka soo kacay baayay idinka idin taalla. nabad haddaa ku fadhii weydee waxba aniga iga siinina ma garanaysaa. marka waxaan leeyahay meeshan dagaal baa la calaamiyey, dagaalkaasina waa dagaal la doonayo in lagu bedelo Isaaq iyo Daaro. midda kale ayaa yidhaahdeen koran dhaqle soo saaray uu yidhi waxaa laygu yidhi guddidii baasto ayuu la hadla wuxuu yidhi garxajiska wacdigeliya waxa tiraa doorashaan qabanayaay horta waddanka ila dejiye waa si garxajisa dab loo geliyayga, laakiinse garxajisa stubid ma aho waa ninkii nabarka ugu horaan dhacay. nabarku waa ninkii ugu horaan dhacay. marka waxaan leeyahay ikhyaali iyo propagando iyo qaar la iibsaday iyo qaar ku shuba iyo jindayoobay jin dagaagay uska oo miidhan oo aan ilaahayna garanayn aadmana garanayn ayaa nimanyow laydin samaysta idinkuna sidawaa hoganaysaa sida idaha idaha ee hogtee waa hoganaysaa. caruurtiinii baa la gurayaa yaryaray 12 jir oo la shidaya markay salaan baxsadana gooj cadaa lagu xixira
جوتش عدي يا والله لو حنا مرك أركان مش عروش الشبنتي إيه هو ولا بقى اللي هو نلا صوت الله وين نلا صوت الله سوى نقبح حنا بالي ما كان رئيسا نفتي إلهي بقى هيسا إنا ير أو الملحوحة يلقي بعد يبور بيه هنا وكل فتيانو ملا بيرتي بقى الله صدري عينا بيه فينش يو قولي قادة بنتي بقى كسعوتي وريانه هل ورهوي هوي هوي ورهوي إلهي الله قياب ورهي الله شهد ورهي قا مسلم كا لغو قرية إخيالي يقصر قصر كا إن إنا يريدون إنو حدكو قاتو ورهي كدكتون هذا وإن عبد بوطان وكي عرارين في الأنهباري إيه ما كيما يصوقت ما أنتو لا إذا ما ذكرك اللي سنع تاقو ما أنتو حكتاو تكون عضي أنا لسك بليلا يا لكن ستاني توكسن لمن تقول إيه ما إساقي يا ابني چانو نوحيانا يانا ولا يمجد وإيو دولار ونول أي الله استعمال إيه مركا وحان دلاي والدقال كا هوي هبر چعلي كتشوغ هوي هبر چعلي دقال كا كتشوغ وحيد عي كوضة هدلا ووحن دول خي نولا نهينا وين وقررنا دول خي عينا الله هينا وين وقررنا وحبي ينا نداس كذي تجاه كينا وين ونقانا هل كحول ينو دقة وين ونقانا لكن سمير الحورنا ينو دقن تجاه نا ينو تشوفين يينا نهبر تحول يكون مرن بل هذا إيه تجاه كينا عن سكور كرسل ماشين غرين مشري واتن نكلا ولاد محمد حاشي غوريجيسي بنبوي كل غوري ذي، إلنا هبارة ولا نجا تيجي نكبح، أدي كنا ترس كذي بالو كتول ده، بالكور، سلمو شاي بيه قرولو كديه كهاد ليس هو ده مجو، والله كقاعدة يقول كودي أي ملح تكون بيري، أنا عند كقاعدة نكينا حلا، كم هذا السال، مالك لو قصعتها، ويو عين بحيسوي. مالك على أيام صعتك ألا على مكيف يهود إيه مشرم مشرم لنا واحد اللي يدحس بقيمة الجورة كنا يا ما العين كلام مركل أنا قلت أن صعون كلا يا عن صعده محاني راح ضايق كل ورك محاني راح ضايق ور والله يبدي دقاقة كده كل صباح دقاقة والله هنا مشرم هري أو وجان هري أي يدان هري بل عندك كتورم يسوايو ما تطلع عوانا بقى مركا وحمد الله إذن كايدين تالا إذن كايدين تالا إذن كايدين تالا كتشو غبانو دين لنا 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 إلهي هدا قران إسان وآدت إسلامة تهين أولا إذن صومي أولا إذن صلاتي ما تدا وتداق صاحب حين بل حتى إلهي يو كم خاتي هاو إلهي يو ودركتا ومدى سيق ويتشبه ساي إلهي هو ودركتا انت انو بهنين يعني لأني ورچوغ ورچوغ وردرسك كتشوغ وردقانك كتشوغ وردب هاي سخوش دينا إهري يجيب قبريت كي يقاسي استمس دابر شاو ورمياد عركتا وردر إلهي مياد عركتا ومد سو صايرا أو مالي أصعته إيه مالي كصعته مكاسب من كذا عشان ترى قرن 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 كمية نكال سلسلة ذي سنة واي إيه ماله قرن هاي إيه مقت الله هست ورمحاي دم كل عين محال واي سار بشعر باندو بليش إنا على باندو محال واي سار سو مالي لان لو ده ليه هاي فال واي سار أيه لو واي سار وحكلو لو واي سار مشت وحكروا لغو هايستا مجرتو لأن أدين الله يدكو عيارة إيو إذن كا يدين تالا وحن لا يهي ميشار علاد باللوضاء ننور ننون قري ها إبسن ننون دول ها إبسن ننولو با وديار قرو سيدة عرور تاد إيا ما تاد هذا ميشار نغلا بحير هاي ميشار رقمت بيكوس عطا وددي هرق ليسيا فسارت رقمت وهدو هاورانينا
الله مركي نبهدي ونمر ده نبانا وعليه وده قاعد يهوديو بالشلاي بيه هاي الشلاي 1994 إمساك الدبي مية وحبك هاي كوردي أو برعوتكن أو نور أو نبضة وده الباب هذا الله حلو هذا هو الشلاي مريح ما هينا ماذا رد بالا صاريبا حوالي هذا نور لين ببرا لوحنا وبلا لودري marka inaynu nacnacleyno oo maalin walba aan energy-geeyga ku khasaareeyo iyo laga wanaagsan yahay ya wax badan baan baxnaanshi way isla way baraarugi ya wax badan baan baxnaanshi oo isla way baraarugi inta aan idin fadhi ma jirto way wax aan baxayso taageer mis afarta koona iyo yaacya ka dhaafay war xagga ku socota ma garanayo su'aal is weydii xagga ku socota بليش معاك اهو الرايه بيت سبع بيت سبع قف كانت خطها من سواي دقان كانت خطها من سواي ما دقان كانت دقان وحسن نايستا تسواتا تكالي نكو يقوه الران تلابي تشيرمني تشيرمني وحن ليه انا كاير ايلا عيري إينا بحينا تقعيل كي عذاب كدوري بور إينا بحينا كيسا قراعي هو أويدة انتو عيدون كعستي بيل إدين شيق مايو شرمني وقبان دونا إينا بحينا كيس سيدو قلون بيليو قدونا إن شاء الله بدم الله يكري تقعيل كي محاة تلابي إلا يرون حالستين الحلي محاة تلابي كوات بور ريالي هبلي هبلي طولالي مات اللابي عيل عيل بات اللابي اساسا ايش قولي وكل شيء يكون لون واد ولا يري انا قاعد بغرتويا او يا بنات بغرتويا نغطو يا اسم الريد ان لو غرتو دبل فرو ودرك دونتا الى تصير دونك اللي احسن هاي سطو يا الى ميل اللي قليا لوايو ودرك دونتا قربا كاستادي لسوغري ربا جوغا لسنا يا مديا سيدي لو جوغا ووري له ادي ابا ابا سيدي لو جوغا ووري له ادي ابا ابا ولا سوغي ما هذه سوبتا هير دبل نيو سوغي يو هير وي هي marka waxaan leeyahay en germany udubada sibsib gocha ade sibsib wenaad ciidan la baxda ku jeeyso wad kala garanaysa wadan kale beeridii sheegi maayo ragciilkii cadaabka dooray ma ina bihiye in reerkoodu yeesho wadankan ma jirto aan ka jibe wala leeyahay nin leeyahay wax maleeyahay nin meel uu ka yimi iyo meel uu socdo iyo ka jeedo iyo u jeedo toona online baanu leenahay wariyaha kaya ya يهود أو دايبر وحلي هاي وأنت دي دوية تونا لهين هي مش أيها إذا ولا قي خير بار نويو قب في سلام دي بطن والله حبض بخور فن يبرق سداد ورمرتو حنوم بار نولا يا خا خيرات أما با ساو تقانين يو والله قبا بس أنا أقول إيش شرم أنا أبى لقول ركيب يا لابا بقول أصلا ندوت كورس يلا قطان يشان هذا لقى صبحه يا معلم اللي ترجع إنا يرو حمر تقيا تايو gurigi sadad hor marto xabadku madax kaaga dhufanay waxaad la doonayay in dabeer baa la doonayay faris in la dabeeriyo oo leh darajadii dowlad baan ku sinaynaa sidan iyo sidan ma qaadi karaa de wamee wey ma qaadi karaa iska daa isaga ya lagise sheer koodu ku dar ku guraya iyagay u taala لما كان بلس بلس له والله وبالله وطلله وصدح له انت انا الى علم شري ما انت انا نبت قليه دي انو سمينا انو سكا نمي اي فرفرينيا اي فرفرينيا مركا ساكا كورنكي يا منافقديسي هلكاس اي مريسا كورنكي يا منافقديسي هلكاس اي مريسا isagoo oo haysta
marka ugu horeeya ninka koranka mooyaane iyo ninka la yaa Soomaali iyo hotel guuleed inta fariisatee andar garoonka ku jirtay mooyaane iyo odageyra munaafiqe qorta lixlixiya xasan la yaa mooyaane been idin sheegi maayo habar hoosh kale waa nadiif ama Ciise Muusade ama Sacad Muusade reerka haddaba rogaya Somaliland iyo isa waa habar jecelo maxaynu uga gabaraynaa runta horta reerka meel uu u socdo iyo meel aan ka socdo aan garanayn siyaasadii iyagaa gubaya deriskii iyagaa gubaya iyagii iyaga isgubaya bal ka waran war reerka wey wallaahi inaanay ahayn reer kale oo habar awal manaafacaad bay ku qabtaa iyana waxaan ka qabtaan ma doonaya reerka aan waxna doonayn ee rogaya ummadda waa habar jecel wey bal imika ege kii rawaayo waa baarlamaankii oo meeshii waa lagu carro wuxuu kuleeyay anaa ku sii meel gaare guurtidii waa yuhuud kimishinkii waa ina ka yara aadan madoobi hadeeg kii arrimaha gudaha weeyaga wixii baa qasaa ugu wada dadkii ilaa cabdi batoomata jaranada loo carbinayo eftel gowleed laga soo shaambadeeyey casoodna lagu soo suugayey daba tabriic loo soo diray waa ka guraya abar jaro urur urur war hagaad ku wada dak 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 xidig baa ugu dhaamna meesha lay dhiibayaa war awowgaana loo dhiibi maayo baad xunay hoyo baad xunuu dhalay ee rugumeedka waxaad ka heshaana aniga waxba iga siinna maxamuud guuleedow waxaad ka heshaan aniga koobiyaha iga keenina wadada harraq laysa marka ku dhamaataan haa maxamed axmed intaas aan ka dhintay انا برين صوتات ما له عني معاك ولا ذا بكره احمد افرطن معاك ولا ذا عبد الدور صوت يا زغال هدو تيين ان سليمان عبد الدور رقمدي رب لا احمد دور نقدي داير فار عمي ابو داير يوسف انا هير ايمن هدو احمد برا جو جوي حسن عبد الله ابو داي ام كبل لي ما شيغني يغو سوخلي ما غرري هوي لي ما شيغن iyo ugu soo xirina ka yaree ina boota jaran buu ku qaadanaya darajadii dollar buu daba socdaa waan ogahay ka jooga ka jooga wax qaran la yiraahdo ma jiro hargeysan inaga gubeyna barina inaga gubeyna ka jooga ilaahay laga yaabo habar jecelo ilaa shaato guddidii maalintii dhowtay hudheelka lagu sameeyay meeday rayal ilaahay afka habar jecel aan ku hadlayo bal taas aad hadash tabshiil ba samaystay waa samays hay may miyani ilaahay abuuran may barheerkan muquuraya dabka ninka hadlaya meed aragtaa ninka hadlaya oo leh war ka jooga meed aragtaa ya oo yadaana alla ku yaal iyo ti doofaarada ahayd ya kaasoo miran oo ilmo fataala baa ku soo doonanaya ilaahay baan kuu dhaliyaa xagu ku socdaa wuxuu taageeraya dulmi gurigiisa gubanaya waalida nin xasan jagan la odhan jiray xasan jagan habar jecel ahaa wuu waalaay waalidan heerdhitigaabahay ya faysal cabdi bootan muxiisan iyo ibraahim maxamed oo iyadaana allaah ku yaal iyo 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 kixa khayrada qabeeyba yaad xayaysiinayso gurigiisa lama hormaro nacla waalidinta ku yaal ayaa waxa dhacay xasan jigan wuxuu ahaa waalida heerdhitiga inankiisa wakiil ilaa beer bilaanoli isagoo qori dab uu qaatay isla halkaasoo kale kasoo shee islaantii baa tiri xasan oo guriga dab ka daa way xasuusisay waa buu inuu kula soo noqdo aqligaaba jecel waa kaa aqliga habar jecel aan idiin hayaa kaa weyn oo kaa xasan jigan bay hayaa haddii waa gurigiisii ugala soo noqo uuro uuro ma garanaysaa marka waxaan leeyahay saaka oo ilmaad rayal saaka isoo geliyey inaan idiin qeexo waxa socday ee koranku wado habar jeclana wado masiibooyinka naloo dhigay hadday tahay ganacsato hadday tahay siyaasiin hadday tahay bal odayga yare xasan ee munaafiqa
يا سلطان ويرو يا بالإلهي بان كوكو داري يا منافقة اللي هو بيو مانا عطين حتى هو نكي تلاتة لها تلاتة بس لها أي واحد دوني يا إنو بلافو يو بلافو يا واي اللي باش هو آلدي